wasaaradda duulista wada Soomaaliland waxay jawaab ka bixisay eedamo ka soo yeedhay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliland iyo asxaabta mucaaridka kuwaasoo dhaleeceeyay qaabka loo qaado cashuurta dhoofayaasha iyo kuwa soo degaya madalka magaalada Hargeysa kuwaas warbaahinta maxalliga lagu daabacay eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista wada Soomaaliland iyo mas-uuliinta wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda duulista wada Soomaaliland cumar cabdilaahi aadan ayaa mar ula hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in eedeemo been abuura mas-uuliintaasi ay jeediyaan isagoo sheegay in wax cashuur aan lagu kordhin qaabka loo qaado cashuurta madaalka Hargeysa isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda duulista wada Soomaaliland sideedaba dunida cashuuruhu way kala duwan yihiin cashuuraha dadka laga qaado dalalka badankoodana mar kale soo gelayo keliya laga qaadaa innagu dowladda Soomaaliland aynu nahay waynu ka duwannahay cashuurta dadka dhoofaya laga qaado waa cashuur isku mid ah runtii markay soo degayaanna waa laga qaadaa markay baxayaanna waa laga qaadaa maadaama dad cusub oo aan hore jamhuuriyadda Soomaaliland u iman oo fara badan oo tiradii ugu badnayda ay dalka ku soo noqdeen waxaa dhici kartaa ama khibradaan u leenahay dhoofidii soo degistu waxay na tusaysaa inay moodi karaan in marka soo degisto keliya lacagta la qaadayo iyadoo maalmihii ugu horreeyay noqodku bilaabmayna aanu ka dareennay in dad bilaa lacag oo cashuurtiiba aan kusoo talagelin ay madaalka yimaadeen aad iyo aad baan runtii uga xunnahay xildhibaano waaweyn oo dadkiiyo dalkan matala oo lasoo doortay inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii dadka ka saarnayd oo aanay arrin aanay xogogaal u ahayn ay saxaafadda kala hadleen cashuurtaasna $1 laguma kordhin waa cashuurtii hore loo qaadi jiray waxaana habboonaan lahayd intaanay saxaafadda soo hor fadhiisan aanay dadka la hadal inay waraystaan oo baaris sameeyaan oo ay madaarka dadka ka dhoofaya waraystaan bal in $1 lagu kordhiyey in kale waxaase u sheegayaa mar walba xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ku abtirsiiyay xisbiyadaasi wararka ay dadka u gudbiyaan inay yihiin warar aan sal yaraad lahayn